السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لما نقيا يوتيوب وين سلامي عجبكم wuxuu ku saabsan yahay sideen youtube-keena mobilkayga aan sign in ugu samayn karnaa oon u heli karnaa dhammaan notificationada wixii youtube-keena comment ka bixiyo ama youtube-ka lahanaka haddaan comment ka bixino oo nolaga soo jawaabo si toos automatic wuxuu noogu soo dhacayaa mobilkeena markaas sidaan u furan lahayn notificationka sign up na ku samaynaya youtube-keena markaan ku tuso marka sidaa ugu samaysid marka hore waxaad u baahan tahay youtube-kaaga ayaad booqanaysaa kadib youtube-ka markaa furatid youtube-kan furo kadibna waxaad tegaysaa optionka ayaad tegaysaa geeska kadib waxaa leedahay sign in ayaa leedahay sidaa gudaha u gashid kadibna balaaska ayaad ku dhufanaysaa si aad gmail haddii hore kugu jirin aad u gelisid ama mid cusub aad samaysatid sidaa aragtidba kadibna ani waxaan samaysanaa kii hore igu jira ayaan ku dhufanayaa saas waxaa igu diyaara youtube-kayga haddii marka commenti laga bixiyo ama commenti aan ka bixiyo laga soo jawaabo labadaba waxaan u baahnaa inaad ku laabto option settingka ku laabto kadibna aan tago notification aan ka dhigo dhammaan notificationka markaan ku tagoba open on inaan ka dhigo lixdaas dham inaan on ka dhigo sida u heshid wixii lagaaga soo jawaabay ama wixii adig videoga aad leedahay janaalka comment ka bixiyo back haddaan dhahno ku laabano janaalka ku laabano qaybta kadib waxaad ogaanaysaa meeshan waa meesha janaalka ka xukumi lahayd videoyada waa kana inta ayaad ka helaysaa wixii fariin lagu soo diray notificationka intay kugu soo dhacayaan videoga dhammaanta kala soco kartaa wixii warbixin ah dadkii daawaday comment ka bixinayay like sharingka marka insha allah biidna karim salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu wajazaakum allahu khayran